السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا أصحابتي دخالي قاه جنالكو وجنالكني وفوسيا سيكريت ريسيبس جنال أصحابتي دعو صباحا إذن ليها سودو هذا قفك صباح وطاها صباح وناكسن قفك قلب طاينا حان ليا قلب وناكسن سلامتي سلامك يا إنكو سلامي أصحابتي دهور أجوك طوحا إليها أد يادا ومها سنتهين لجوغي تانكينا نولسي جوغا هذا عصب طاينا سبسكراب سار قنبلي الكانو فرو انت وحانكو هيستاها الكيلو oo digaag ah baasal data maanta idin soo gudbinaya cusba ayaan ku daray iyo maraq maaj ama maraq digaag waxa u taqaanid sidoo kale waxaan ku daray filfil madow iyo basbaas maartay nooc oo chili flakes kale dhaho xogaa waaweyn sidoo kale waxaan ku soo daray barbarooniga gaduudan iyo haruut ee barooniga waxaan ka wadaa oo budada ah ee waxaan kale ku soo daray xawaaji aan guriga ku sameystay iyo toon aan soo tumay laba qaado oo saliid ahna waan ku soo daray si fiican isku dhex gelinaya xogaygo yar meersi dhiganaya laakiin hadaad waqti heysan qasama ahna meel dhigtid laakiin dhadhanka inuu dhexda ka galno waa cajiib oo dhadhan fiican u sameeyneysa haddii linku taala xataa linku darso waxa waa adii sii macmiisa wajeedkan waxa adii ku yaal isticmaal qasama ah intaas sameeyay inaad isticmaashid saliid aan soo kululeeyay aan basashii ku soo gaduudiyay kadibna digaageeni aan soo habaysanay ayaan ku daray daboolka u dheereynaya 4 daqiiqo ayaa soo huurinaya biyo ino dhaleysa biyahaasana ku kari doona insha Allah biyo kale dhan ma ku kari doona dii ilaahay idmo ee digaaga sirtiisana waa sidaas baad biyo ku kariso biyo moogi digaag la faah maraq uga baxsanay sid oo kadibna ashiili doontid laakiin hadaa digaag biyo ku kariso uu ku daayay dhadhankiisa wax la dhaqay camal uu ka noqonaya ee saabteed waxaan ku soo darayaa soy sauce ka madowga oo ah oo saaid ku madow oo dark soy sauce ku qoran tahay ee kaasna waxa waaye hadaadan haysan hore uga soco waxyaabaha xawaashiyadka isticmaalayna qofkii caafimaadkiisu wuxuu u daran adaa og hadaa tusaale ahaan reer busbaas ahayn oo gaas qabtid oo ka dhaafan kartaa marad geen hadaa jecleyn oo karo iska dhaafi kartaa adiga wixii ku yaala isticmaal marka horaan 4 daqiiqo aan soo kariyay biyaha ayada ka soo baxay leey ku karinayay 4 daqiiqo kale hadana soo daboolay kadibna hada dabkii saaid ugu dheereeyay waa xilliga shiilowga la maraa safiicana u shiilaya ee ilaa maarta dhadhankii iyo waxyaabaha soo maran dhexda ka galaan awl karis leeyahay maana hada shiilowga marka basal aan ku soo darsaday barbarooni mi oolin hadu barbarooni ku yaala sidoo kale ku darsan kartaa ee hada kabsar jicasho oo kale kabsarta marka toonta tumaneysa ku dhex darsan kartaa adii waxa waa waxaada si quruxsamahan oo samahan oo fikir kale aan kula wadaagay laakiin gabar kasta way taqaana sidee wax u karsato iyo sidee wax u quruxsato ee inta waxaan ku soo karinaa dalac bilaash ee oo maarta baasada aan ku saldaadeen doono insha Allah ee saliidi iyo basasha si fiican isugu soo gududinaya ee maartay si basashaas dhawta suugada uga mid noqoto oo suugada igu cuslaato marka yaanyo 4 xabbo waaweyn ahaa soo jarjaray ee kadibna cusbo yar ku daray daboolka u dhigay yaanyadaas waxa ku kari doonaa huuris leh bis biyo dhan hadhowta leh gadaal hal koob biyo uga dari doonaa insha Allah ee marka daboolka u dheereeyna dabkan dhexdhexaad hoos camal uga dhigaaya kadibna ayada safiican isku soo shiileeso shiishid laba qaado ah ayaan ku soo darayaan shiishid ee ama tomato paste waxa u taqaanid bo ee asxaabtii waxyaabaha qaar hadda fahmu yasiin hoos igu soo qoray insha Allah inkastoo aan Englishna ku qoray qofka English fahmaayo Soomaaligina aan kula hadlaayo oo inta tabarteeda soo dadaalayo marka waxaan ku soo daray tuun ee kadibna wali ma aragtay shiilowgeedii aan noo socdo yaanyada markasta oo shiishid way ka dhadhan macaanta wayna ka caraf badan tahay marka iska boosiisid oo dhaafsi ku karisid marka ila soo dijaabay asxaabtii boosi jirtay yaanyada waxaan leeyahay balbreeg oo qabto shiilo jawaabtan ii soo sheeg insha Allah marka maraq digaag ku soo daray maraq digaag asag problemkiisa yaanyada waa gubaa moogtiin horta markuu aan kariyo la aniga ku dari jiray markaanayto waa degdeg aan ku daray kadibna xoogaa markaan u fiirsaday markaan walaaqay dabka iga taabtay suugada laakiin wax weyn ma ahan oo karka suugada ma isbedelin ee dhadhankeeda ma isbedelin laakiin hadii digsi oo yahay digsiyaasha khafiifka ah waxa ku qasbanaan inta yaanyada ka qaadid inta kor ina inta dambe iska dhaqdid si hadhowta shiirkaas kaaga haleena suugada dhan marka bardhe iyo karoota ku soo daray bardhadi karootadan cabaar yar ku huurinaya kadib hal galaas oo biyo ah laba mar u kala qaybi doona insha Allah si bardhada noogu bislaato oo noogu karto ee dalac bilaashkan waxa waa dalac bilaash iska warqab oo hal saac bar camal ayada soo shiilay ma fahanteen qudaarta cagaaran oo ku daray hal bil camal ee frinjeerkii ugu jirtay hadda qudaartaada cagaaran digirta green beans iyo waxyaabaha yararka adii aad jeceshahay soo geeyay isku jaratid qaybta barafka frinjeerka gashatay intaa kuskuus yar ka dhigatid waxaan ku dhahay bil ii ka badan bay ku ooleysaa bac yar baa hadba soo fuqsa waa marka u baahatid hal mar biyo iska raacay marka koobki biyaha haya laba mar ku kala darayay ee bardhada si ay noogu soo bislaato ilaa ayada noogu bislaanaysa ma ka dejin karno maahan oo baasada
مقاضن كرتا بردعين إبريس عمل ماهن مرك أصحابتي إذا قاليقة أبرلاد الدبية رو خفيفة كسو كرنا واي مرة دياج مر لباق ننو إيقو قوسوغة دي مرة بيماهنو وكان أبرلاد يتجابيني إنا حوغا حدو يسوجي العدلاك وحيرا أودي من سوغة دي حوغا بيه ليا دا ماهنو بيه إنا يرادان أربا بربروني أنوغو سو درايا بربروني قدالة ليقة كان مركا دياج سمينة مكترينين إنتا أنا قدال كهلاي وكا ساقو دا وروحا هاي ستيدا لسكو عشتا ميشانيتو أصحابتي إذا عصوبة حا إذن لايه هاي هدوك عجبي فيديو غينا محاسوكي سادي سبسكراب سينو قمبلالك ونفرو ولاشا لايه واي دير قلني نوتا هاي إنتا حانكو سوى شوبي بيا سوى كاري كدب عصوبة إيا حانكو سوى درسة سليد باسا كو سوى كارينا يا باسا دان سايد مو كارينا يعني باسا دان بسايد مو كاريا إذا وقاة عالها كدجي هدوتي إنتا ما عرقتي رروغي سيدي بكو كاريسا ساسينو كمعان تهي مركا واتنا وصوى مير باسا ديني سوغيدو ينو ديار سنين ما هنو دلع بلاشكي digaag oo noo diyaarsanay marka baasada hada saldaateenaya waa soo kulay banka ah had isticmaalaya bahasha ah isticmaalaya birtaawada isticmaalaya hore u soo qandiciyay kadibna baasada aan ugu soo shubay suugadan adiga qiyaasta aad jeceshaa ku saldaateeso safiican isugu soo sheelaadi yaanyada qudaarta iyo baasada inta dhex iska dhex galaayaan fargeeta qaaday isku qasada kale xato baasada way ka gubanay dabkiga dhagay dabkana saaid ha u dheereen saaidna ha u qabanin marka safiicana isugu shiilaya ani baasta dhama shiilay caruurteeda qaar waxay rabaan baasta cad iyo suugada gooni ah dadna waxay jecel yihiin in loo saldaateeyo marka caruurta qaybta saldaatada tan saldaatadeeda uga dhigooya qaybta cadaan rabtan cadaankooda marka baasadii dhan ma ku soo darin suugadina qaar reebtay kadib saana noogu soo baxday saldaatadeena suugadiina waa tan korka ka sii saara waaye qayb cadaankii waa inkii ilooba marka hore kadib aan qof saxan la biibaayo gurtay aan kan dhahay kilibir ay kaga soo duubay meesha u dambeysay ku arki doontiin ana ibin dhadhaminaya heemacaankeeda cajiibkeedan waxaan ku dhahay marka Kristina ay iga soo sheekay doontiin insha Allah ishaana idin macalin ah iyo wixii aan ku daraayo waa u jeedeen asxaabteedu waxaan idin leeyahay ha iloobin fiidiyowga haduu ku cajiibin aan like saartid like waxay noo tahay muhiim waxa laga yaabaa dad badan inay fiirsadaan laakiin like wax yar saaraan waxaan idin leeyahay dhiirigelin ayay ii tahay waana ku mahadsantihiin please like saar haduu ku cajiibay fiidiyowga sidoo kale haddii aad wali subscribe saari maxaa xukum dhibeysa maahan ku dhufay meesha guduudka subscribe ku qoran tahay sidoo kale comments kaada waxay noo tahay muhiim hoosna